الله أونا حريستي وحا بين نمدى حالي كو غيريو تي مغالة مغدشو ديكتور إساحا وعبد الدبلاوي وحي كو دالة تي مغالة مغدشو سنة ديكون سغال بغلا فرتاني يتضبضي وحي واح برشاد دوكسيغ سرية دوكسيغ وصاي كو قادة تي مغالة مغدشو سنة ديكون سغال بغلا أفري لحلن كاية دولة دي صوفيا ديونينكا كهشي واح برشا بلاشا يدور لغي قادة مغالة مغدشو وحي نال كاسي تضبض سنة كو سو قادة تي واح برشا دي هركا جامعدة علوم تعدورة قودة هوين كي يدل مدى وحينا مغالة مغدشو kusoo noqotay 1972 bishii Juun Allaah uu naxariistay Xawa Cabdi shaqadii ugu horeysay waxay ka bilowday dhaqtarka digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho sanadii 1972 waxa kale oo ay ka soo shaqeysay dhaqaatiir kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan dhaqtarada Madina iyo Martini Allaah uu naxariistay Xawa Cabdi waxay 14 sano ay dhigaysay jaamacadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho Dr. Xawa Cabdi waxay muddo 14 sano ku dhaw ay nafteeda u hurtay ay umada Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeeg caafimaad gaar ahaan haweenka geerida Dr. Saxaawe Cabdi waxa ka taacsiyaday raisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliya ee wada jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ridwaan Cabdi Guuleed Aerial TV